Ardayda jaamacadeynta ay ku sugan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar ayaa waxa loo qabtay aqoon isweydaarsi kaasi oo ay isku weydaarsanayeen aqoontii kala duwanaayd ay soo barteen. Daawud Maxamed Xasan Giiro ayaa warkanay magaalada Qardho nooga soo diray. Kulankan aqoon isweydaarsiga loo qabtay ardayda jaamacadeynta ee ku sugan magaalada Qardho isla markaana ay soo gaasmeen muassasooyinka Cibaadul Rahmaan iyo Al-Rahma ayna marti gelisay madrasada Imaam Dhahabi Qardho ayaa ahaa mid in badan looga hadlayay waaqaca ardayda jaamacadeynta laga dhadhansan karo iyo waxa ay bulshadu uga baahan tahay waxaana barnaamijkan muxaadarooyin ka soo jeediyay aqoonyahanno ay ka mid yihiin madaxa waxbarashada hay'adda tadaamuna Cabdullaahi Faarax Mir iyo maamulaha dugsiga sare ee Imaam Nawawi Qardho Ustaad Diraac maamulaha guud ee madarista Imaam Dhahabi Qardho Ustaad Axmed Xurbe muxaadarooyinkaas ayaana in badan looga hadlay caqabadaha haysta ardayga jaamiciga iyo mas'uuliyadda ka saaran bulshada iyo guud ahaan wadanka qabuulka Soomaaliya ka dib waxa ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa ee waxbarashada tayada horeyska waxbarashada tayada ku yimid wuxuu saameyn ku yeeshay yani jaamacadkii institutionada dhismayeen waxa waaye inaysan tayadii laga rabay inaysan yeelan taasoo macnaheedu tahay inay jirto yani dacfi fi taxsiil cilmi ardaygii waxa waaye meesha laga filayay aqoontii iyo heerkeedii laga filayay inaan waxa waaye laga helin iyadoo asbaabo badan waxa waaye ee hortaalo ee ugu muhiimsan tahay qofkii fursadii hortaalay inuusan waxa waaye ka faa'iideysan waaqiceena markii aan ardayga jaamacadda imaaneyno in arday badan qayb ka mid ah ardayda jaamacadeynta ina haysato mushkilad waxa waaye ahdaaftii inaysan waadux u ahayn yani faculty-gan u baranayay jaamacaddan waxa waaye u galay goobtan wax ka baranayay waxaan u baranayay iyo maxaa ka dambeeyay inuusan waxa waaye aysan waadux aysan ahayn jaamacadda baan nahay waaqicaan waxa waaye wax badan iska bedeli karno ayaa jira oo qofku waxa waaye naftiisa waxa waaye u sheegi karo qofku laba mid buu kala dooranayaa inuu noqdo waxa waaye hantii bulshada u soo korortay oo waxtar leh iyo inuu noqdo waxa waaye intii hore hore u joogto xayeeshida ahayd oo dadka waxa way aan fursad waxbarasho aan helin oo waxa waaye shaqo la'aanta ay ku dhacday culayskaas oo dhan waxa waaye inuu qayb ka noqdo uusan uuna noqdo waxa waaye qof aan waxa waaye la isku hadlayn karin waxa la rabaa ardayga waaqaca la noolaaday oo waxa waaye maanta waxbartay oo heerka jaamacadeed jooga inuu ogaado inay u bannaan tahay fursaddii uu dalkiisa ku horumarin lahaa ciddii u kici lahayd oo ummadda horta meel baraaro ah oo barwaaqo ah baa dad wax ka aasaasaan dadna marka dhibtu timaado oo la quusto ayuu waxa weeye horumarka dalkiisa u dareemaa inuu isagu yahay ciddii u istaagi lahayd waxaa laga yaabaa intaas jaamiciinta oqoyahminta oo hortayda maanta hor fadhiya inuu ku jiro ninkii dalkan u istaagi lahaa dhibta uu ku jirona ka saari lahaa laakiin waa in qofku ay ku beeran tahay wadaniyadu waa dadkii waxa weeye akhyaarta ahaa ama aqoonta lahaa ama dadkii jaamacadaadka jaamacadaha dhigan jiray kulanka dabcan wuxuu noqon doonaa sidaa walba horerota in waxa weeye aqoon isweydaarsi haddaa waxa weeye farwada keliya ay soomaalidu ay haysato ama resourcega soomaalidu u yaala keliya uu yahay dadka aqoonyahaninta ah marka kowaad waxaa kusoo dhawaataan in madrasadeena madrasati Imaam Dhahabi oo waxa weeye idin fidisay kulankan in halkan laysugu yimaado iyo dhammaan dadkii waxa weeye soo qabanqaabiyey iyagana waanu mahadcelinaynaa magaaladeena tan hadda joogno maxaan ku kordhin karnaa anagu in badan waxaa la waday mashruuca maktabad caama ila alaan maktabad caama ma leh iskoollada badankoodna maktabad ma leh iskooladii waxbarashadii jaamacad wax badan baa inoo furan laakiin dadka waxaan u baahan inaan wax akhrino qaar ka mid ah ardayda jaamiciinta ee kasoo qayb gashay kulanka aqoon isweydaarsiga ayaa sidoo kale goobta ka hadlay laakiin speciali markaan magaalada Qardho usoo dhaxno waxyaalaha caqabada ugu weyn haysta waxaa ka mid ah magaalada infrastructure-keeda ama kaabayaasheeda dhaqaalaha inuu hoos u yaryahay magaalada ha ahaato wadooyinka runtii hadda soo cusbanaaday ay taa waxyaalaha ugu weyn magaalada horumar ka gaadhay waxa kale oo ku dhigi karnaa magaalada wax lagu horumarin karaa education-ku iyo mid adhigkaweeda oo fari oo wara oo runtii la gaarsiin karo miyi magaalada aan lagu ekaa magaalada Qardho ama tuulooyin ku hareersan keliya waxa kaloo magaalada wax lagu hormarin karaa in loo sameeyo wax dhaqaale abuur kulankan aqoon isweydaarsiga loo qabtay ardayda jaamacadeynta ayaa ah kulamada farakuturiska ee la qabto iyadoo caqabadaha ugu badan ee waddanka ka jira ay haystaan dhalinta iyo baahda waxbarashada Daawud Maxamed Xasan telefishinka caalamiga SBC magaalada Qardho hadba kiin ma taag daranay taage